بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن قدو بدا ورارك راديها كل مية صباح نمدنا وحا وقوة وين اللي بانا كترسن بارلمان كصوماليا او دل بدين دل كاللغيريا وكيل كميدوغا افريكا اي صوماليا شاقين اينا دعوت كدنا قد بيان وقتigan فافاينا ديرادا وكسو بحايا شل غاري او دد بدن اي كردين تين وكرد عايد دقمده هلوداغ اي قبل كان بنادير dowladda Soomaaliya oo beenisay in la musuqmaasuqay qalabka loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 ee dowladaha caalamku ay ugu deeqeen Soomaaliya. Raysal Wasaare Hassan Cali Qeyre oo gudoomiyay shir looga hadlay la dagaalanka coronavirus. Madaxweyne Waare oo lagu eedeeyay inuu si gaar ah u isticmaalay lacagii loogu talagalay dadka magaalada Baladweyne oo daadad ay barakiciyeen waqtiga. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo dalbatay in la diiwaan geliyo dadka ku geeriyoonaya deegaanada maamulkaasi iyo Ruushka oo lagu eedeeyay in diyaarado dagaal u diray dalka Liibiya. Markala ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba subax 4 taariikhdana ay ku asteesantahay 27-ka bisha May sanadka 2020 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa waxay iminka si aan baqadaya warso sareena subaxnimo Axmed Maxamed Ibrahim maasalada Maxamed Shuuriya Noor bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysal ku soo dhabada warkaasi oo faahfaahsan xilbanaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in dalka laga eryo wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya isla markaana waxay sheegeen in dacwad ka dhana ay gudbiyeen maslaxa Abukar Haaji ayaa warkan faahfaahintiisa inaaya xubnaha matala maamulka Jubaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay beesha caalamka u gudbiyeen warbixin ka dhana gudoomiyaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ka oo dhawaan ka sheegay shirki golaha amaanka ee qaramada midoobay ee qabsomay 22-kii bishan May in heshiiskii ay wada galeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland iyo xubnihi isbeddel doonka Jubaland kamid ahaa oo ahaa mid qabiil ee uu sanahayn mid ay ku heshiiyeen dhammaan dadka reer Jubaland mudaniyaasha ka soo jeeda Jubaland ee warqadan saxay oo ay tiradoodu dhan tahay 18 xubnood ayaa si gaar ah ugu eedeeyay Mr. Madeira in uu qeyl u yeelayo xasilooni darri dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ka wado gobolka Gedo isagoo dafiraya heshiiska Axmed Madobe oo la gaaray siyaasiin diidanaa doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo heshiiskaasi waxaa horay u taageeray inta badan xubnaha ugu muhiimsan beesha caalamka sida wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo safaarado ay ka mid yihiin Mareykanka, EU, UK iyo Sweden ayaa lagu yiri warqadda ay u gudbiyeen beesha caalamka ugu dambeyn waxaa guud ahaanba midowga Afrika ee AMISOM hoggaankiisa gaar ahaan gudoomiyaha midowga Afrika ay u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in qof kale uu soo magacaabo booska iminka uu joogo Francisco Madeira maadaama sida ay yiraahdeen uu ku fashilmay howlihii xafiiskiisa uuna ku dhexmilmay siyaasada dalka isagoo caqabad ku ah xasiloonida dalka oo si dhab ah u hirgasha faafayna dheeraadna waxay ka soo baxayaan shil gaari oo dad badan ay ku dhinteen kaas oo ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolkan Banaadir Libanur Hassan inta la xaqiijiyay 10 qof oo ay geeriyootay halka tiro kale ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen kadib markii gaari xamuul ah oo farinka goostay oo xalay dad badan ku jeeray isgooyska degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir gaariga jeeray dadkaas oo ah nooca loo yaqaan in la tiray ama isjiid waxaa la sheegay inuu waday wiil aan khibrad u lahayn isla markaana uu bareega goostay sidaasina uu ku laayay dadkan iyadoo xilligaasi uu isgoysku ahaa mid mashquul badan gudoomiyaha degmada oo shilkaasi ka dhacay ee Holwadaag Mustafa Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa gaaray goobta wuxuuna gudoomiyuhu warbaahinta u sheegay in dadka shilkaasi ku dhintay ay kor u dhaafayaan 10 qofood sidoo kale gudoomiyaha Mustafa Khayre waxa uu sheegay in marka laga soo taago 10 qof ee geeriyootay ay jiraan dad kale oo shilka ku dhaawacmay kuwaas oo qaarkood oo dhaawacoodu yahay mid halis ah isla markaana loola cararay isbitaalada Muqdisho inta dhimata Allah u naxariisto sidaad aragteen baydinka laftirkiina bahdiina saxaafadda waxaa dhacay khasaare aad u ballaaran
wada gaari sidoo loo sheegay laakiin wada ma wasaneen wuxuu ahaa dadka kirishbeega caawiyay darawalku ahaa ama wadahu ahaa waxa ka tagay darawalkii ka tagay wadihii soo waxa soo waday ninkii ku xogay ama kirishbeega soo waday gaariga waxayna ka soo dhaqaaqeen shirkadda hormuud agteeda ka soo dhaqaaqeen nasiib darro wuxuu xakameeyay waayay wadihii gaariga markaasii waday gaarigii wadatankiisa waxa xakameeyay waayay waxay noqotay in uu soo furin goosta gaariga meesha uu shirka ka dhacana hadaan idin sheego isgooska hol wadaag ama xaafada la yiraahdo shanta geed meeshaas uu ka dhacay nasiib darro gaarigii markuu xakameeyay waajidku soo galay waxay ahayd meel aad u saxmad badan buuq badan xilli maqrib oo kala gadoonna way ahayd bajaajyo meel taagnaa dad iska socday meeshaana u jeedaan oo kaalinka shidaal laftirkeeda wixii uu isku maray tiro saxa hadda ma sheegi karno laakiin sida hadda wararka nagu soo gaaraya in ka badan 10 qofooda meeshaasi ku nafweysay qaar kalena way ku dhaawacmeen laakiin tiro hadda saxa ma jiraan waayo waxaa dhici kara dhaawac badan oo hadda la qaaday inay jidka ama ku sii dhinteen qaarna sidana loo sheegaba isbitaalada ku dhinteen marka waxaan leenahay waa masiibo dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in la masuqmaasuqay qalabka loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 ee dowladaha caalamka ay ugu deeqeen Soomaaliya Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisana haya وزير كحيانك وزارة عافيمات كأي حكومة الصومالية محمد سعيد عبد الله أولاها اللي دعادة كل مياه أياك جوابي هذا اللوان كسو ياري مدحويني هرأي الصومالية شيخ شريف شيخ أحمد وزير كحيانك أيا الشيغي إن أي سنجرين قلب عافيمات أو دولة سو قلي كاسو لغو إيبيا سو غيدة مغالة مقدشو وحا أو تلمامين قلب كاسي لغو تلق قلي إن لغو أديغو دادك أو سوري توحانون ككوفيد سغالية طمن إسلام مرحان تانا سي إسلا حساب تان أهان لو سي يي مامل قوالدي دادالك ولا نحاسي مجري كران عميق دين عينا كوزارة عافيمات كهان إلا إيا هاد أرين نوع عصو كلمين أم أركين wax kale dadka arkayna de anagu ma dhigi karno waa aragtay ma arkin ma dhigi karno laakiin dadaalka aan muujineyno waxay tahay in agabkaasi qofka muwaadinka ee u baahan yahay uu gaaro dawladda federaalka Soomaaliya mar Allah markii arintani COVID-19 uu ku soo saaray waxa weeyaan agabyada iyo adeegyada maxaan rahay si siman ayay dawlad goboleedyadu ay ku qaybisaa wixii la soo gaaray oo aanay gacantayda soo galeen ee waa la socda si transparent ku jirto oo aan idinkuna aydan la socodsiino dadka wararka tabiyana la socodsiino ayaaba indhaha ku haysan ma jiraan wax la yiraahdo gaabis waxaa jira laakiin tabariyari way jiri kartaa wixii tabariyari loo geysan mooyaane meel walba waan gaarsiinaynaa dadkan annaga ka dawladda federaalka mowqif baaba noogu cad oo ah in qodobkan COVID-19 wax siyaasad arrimihii qof siyaasad iyo arrimahaasi ku lug leh annagu aanan maxaan baadaa il gaar aan ku fiirsanayn uu san jirin arrin la siyaasadeyn karin ayaan ahay oo ilaahay kulliisa adduunyada oo dhan uu ku habsatay weeyaan Soomaalina de umar gaar ahaan hadda adduunka dhan buu cudurka ku dhacay dadaalkayagu waan wadaynaa tabarteedu ay tahay waana la tacaalaynaa qof walba oo insha Allah hadalkan ka soo yeeray wasiirku xigeenka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iimaanaya xilli madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo dawladda Soomaaliya ku eedeeyay in qalabkii lagu talagalay coronavirus ee lagu keenay deeq ahaan suuqyada Muqdisho lagu arkay isla mar ahaantaana la masuqmaasuqay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay la dagaalanka coronavirus Xasan Cali Qeyre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay gudoomiyay shirka joogtada ahaa ee gudiga qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19. Shirkaas waxaa xalay ka qayb galay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor, waxaana looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladii u dambeeyay ee deegaanada galmudug iyo saameynta uu ku leeyahay cudurka COVID-19. Shirka ayaa lagu go'aamiyay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanada dowlad goboleedyada iyo xaaladaha daran ka jiraan kuwaas oo galmudug ay ka mid tahay. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in shalay cudurka coronavirus ay u geeriyootay 6 qofood halka 32 qofood oo kalena ay la ildaran yihiin kuwaas oo lagu dabiibayo haatan isbitaalada magaalada Cadaado sida ay keenan u xaqiijin mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada maamulka degmada Cadaado ayaa durbadiiba soo saaray amarro cusub kuwa oo looga hortagayo cudurka coronavirus amarradaas waxaa ka mid ah joojinta qaadka la keeno degmada kaasoo si caadi ah markii hore u iman jiray in la xiro maqaayadaha iyo masaajidada degmada lana joojiyo iskimaatinka bulshada gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa lama amaanka faray in si degdeg ah loo hirgeliyo amarradan cusub ee lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus
warbixintii u dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ka soo saartay coronavirus waxaa lagu sheegay in dalka laga diiwaangeliyay 22 kiis oo cudurka COVID-19 ah, halka hal qof oo u geeriyooday iyo 18 qof oo ka bogsatay xanuunka. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1711 xaaladood. Tirada bogsashada ayaa gaartay 283 ruux, halka inta la og yahay 67 qofoodna loo diiwaangeliyay inay u geeriyoodeen cudurkaasa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyay inuu si gaar ah u isticmaalay lacagii loogu talagalay dadka magaalada Baladweyne oo ay daadad barakiciyeen. Xalad Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Mar uu la hadlayay radio kulmiye Qaasim Maxamuud maalin maareeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku eedeeyay inuu lunsaday lacagii dawladda Soomaaliya ugu talagashay in uu gurmado dadkii ka barakacay magaalada Baladweyne iyo deegaanada kale, kuwaas uu sameeyay fatahaadda wiibiga Shabeelle. Qaasim Maxamuud maalin maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayaa sheegay in lacag dhan $500,000 oo ay bixisay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Jabuuti oo lagu talagalay wax ka qabashada fatahaadda wiibiga Shabeelle, in lacagahaasi lala fadhiyo magaalada Baladweyne sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Qaasim Maxamuud Maalin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dadka reer Baladweyne ay u baahan yihiin in loo soo gurmado, isagoona sheegay in fatahaadda wiibiga Shabeelle ay dadkan ugu darsameen cudur halis ah, kuwaas oo ka dilaacay biyaha wiibiga. $1,442,000 oo $600 ay bixisay Jabuuti, $500 oo kunna ay maaragtay ay bixisay dowladda federaalka. Adeer lacagtaas Baladweyne lala dhex fadhiyaa boorsayna ku jirtaa. Madaxweynaha ayaana mas-uuliyadii Hirshabeelle ah asiga boorsadii ku haysta. Dadkii masaakiinta ahayna hadda way barakaceen, wayna baaba'ayaan. Wuuna fiirsanayaa oo ma dulqaadan karno, mana yeelayno, mana u dulqaadan doono. Iiran hadaan nahayno waa tashan ilaa ziilayra. Taalaas ama falka deeqbixiyaasha dhammaan wax aag saliida dadka masaakiinta ma sii karaan oo gobolkii Iiraan ka barakacay. Oo ma aragtay waxaad aragtay ilaa maantii, ilaa maalintii ay barakaceen madaxweynaha Hirshabeelle lagu weeyahay madaxweyne xigeenka dhammaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka mas-uuliyad darra meeshaas ka dhacday. Waa arrin nasiib darro ah. Dadkaas hadda waa dad indhaha ka dhacay ma garad. Hadalkan ka soo baxay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayaa ku soo aadaya xilli hore madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in lacag fara badan dawladda Soomaaliya ugu deeqday, kuwaas oo looga hortagayo fatahaadda wiibiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeellena waxay dalbatay in la diiwaangeliyo dadka ku geeriyoonaya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan cid walba dhimanayso kuna dhimanayso gudaha magaalada Jowhar, taasoo ay ugu baaqday mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar in ay diiwaangeliyaan dadka ku dhimanaya gudaha magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in la helo dadka caabuqa coronaviruska ugu geeriyoonayo xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo loo baahan yahay in la helo liis saxan oo ah cidii u dhimata caabuqa coronavirus oo na soo gaarin xarunta wasaaradda caafimaadka ee karantiilka ee ka hirgelisay gudaha magaalada Jowhar. Duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan, hadii aan la idmo inay inta ka qabtaan oo ugu horeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhiman haya oo aan soo marin isbitaalada aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtano meeqa naga dhimatay, imise kor u kacday garaafka dhimashada, ay kor u kacday, inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeyayna in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gashantaan rabnaa in la diiwaan gasho ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto sida waddankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay ayaan doonayna.
arinkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii muddooyinka la soo dhaafay caabuqa coronavirus ka uu ku sii kordhayay deegaanada Hirshabelle kaasoo kiisas aad u fara badan ay soo sheegayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kaasoo ay ku sheegeen in ay dadka barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Baladweyne ka soo barakacay fataada wiiga Shabelle dad qaba caabuqa cudurka coronavirus ay halkaas ugu geeriyoonayaan kuwa kalena ay la ildaran yihiin Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar dhegeystayaal warkasta waxaan mu waxaan kaga maanaa shabakada wararka ee Kulmiye militaryga Mareykanka ayaa dawladda Ruushka ku yeedhay in diyaarado dagaal ay u dirtay dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Liibiya weli ma jirto wax war ah oo looga jawaabayo eedeymahan oo ka soo baxay dhanka wasaaradda gaashaaniga dalka Ruushka horantii bishan ayaa ahayd markii la helay xog ku saabsan boqolaal askari oo xalashada shaqaysteyaal Ruushka ay iskaga bixin dalka Liibiya Ruushka waxa uu taageero siiyay ciidamada daacadda ah generalka maayalka adag ee Khalif Haftar taladadiina wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa generalka kala hadashay xasaradaha ka taagan dalkaasi